وكل حنايا شارع الدرة ما عليك بك حاجة سيدة يسي خميس الوضع خميس تاني باي حيد إينا السيدة يحري أدي سهر عباي حيد مالك سيدة عبد المالك أضع هايستان سيدة كبار يمينو وقعد ما كبار يضاي بقول اللي حدان حبيان بحق درق وحرانيا هاي ومحاكمة الدم بكوة يدي ترتعد مالك مسعود وحاسسو تريا ضدك الشعب كا قيبه ذاك الدواني بولشادة كهدلية حبسي عبد المالك مسعود dad kani waxay codsanayaan in Cabdi Malik xabsiga laga siiday waxay codsanayaan in uu cadaalad xiro waxay codsanayaan in hadii arintaas iyada ah aan la xirgelinin ay talaabooyin kala qaadi karaan waxa kale oo isa soo taraya baaqiyada dadka wax garadka ay soo jeedinaya kuwaasi oo sheegaya in hadii Somaliland ay ka fiirsan waydo arrimaha la xiriira Cabdi Malik xabsigana lagu sii hayo ay dibaato hor leh Soomaaliland u horseedi karto xilli ay Soomaaliland ku soo fool leedahay doorashada madaxtinimada inkastoo ay jiraan caqabado iyo khilaafaad la xiriira doorashadaasi xilliga la qabanayo qaabka loo qabanayo iyo in ururada siyaasadda ama xisbiyada oo la furayo ay doorashadu ka dambeynaya ka horeynaya in isku mar la qaban la hadal hayo haddana sidaasi ay tahay waxa meesha ku jirta in arinta Cabdi Malik wali ay taaganta culimada iyo wax garadku waxay leeyihiin war arintan dhibaato ayay noo horseedaysay aynu joojin hadii arintan ay sii socoto oo dibadbaxyada Hargeysa shalay kuwa ka dhacay maanta mid kale Hargeysa ka dhacay bari waxaa la sheegayaa meelaha qaar kood inay dibadbaxyo ka dhici doonaan burco maanta dibadbax aad u weyn ayaa isagana ka dhacay dhamaan waxyaabahani waa kuwa muujinaya xaalado ulus oo Soomaaliland ku soo foodle waa kuwa ay dadku leeyihiin waxaan u baahanahay in arintaas iyadaan wax iska weydiin hadana dadka reer Soomaaliland dadka shacabka ah hadii ay kacaan way dhibantay Cabdi Malik xabsiga ku jiritaankiisa siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadleen qaar kood waxaad moodaa hadda inay qabiileeyeen oo qabyaaladeeyeen oo Soomaalinimadii iyo hawshii iyo wuxuu dhalintay iloobeen Cabdi Malik ay un kaliya uu muuqdo qaar ka mid ah si naasixnimo ah oo danta Soomaaliland iyo danta Cabdi Malik ba ka turjumaysa ayay u hadlayaan oo ah war Cabdi Malik cadaalad buu u baahan yahay sidaa ya Cabdi Malik haduu dambi la yahayna cadaaya oo waxaad ku haysataan noo sheeg waa dadka aqliyan iyo cilmiyanba u hadlaya waxaa jira kuwa kale oo leh oo iyagu jahay jiraan la garan lahayn Cabdi Malik waa dambiil dambiga uu galay ee uu leeyahay muxuu yahay cadaaya iyagii haddii maxkamadii ay xukuntay inuusan dambi lahayn haddana uu jiro cadaadiska noocaasi ee dambi buu leeyahay ah soo mid muujinaysa ma aha caqabadii oo sii korta oo sii socota iyo dhibaato hor leh oo ummadda soo gaarta tani waa mar kaleeto kala aragti duwanaan iyo kala qaybsanaan aad u badan oo halkan ka muuqanaysa waxaa horey u jiri jiray dad badan oo xabsiyada in muddo iskaga jiri jiray waxaa horey u jiri jiray dad xukunno kala duwani ay ku dhaceen waqtiyadoodina dhameystay xabsiyadana ku jiri jiray waxaa arrimahaas oo dhan kashifay dad xabsiyada ka soo baxay Cabdi Malik baa ka mid ah dadkii arintaas ka hadlay laakiin hadda xilligan waxaad moodaa inayna taas suurtagal noqon karin oo dadku aad bay u kacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliland waxaa la gudboon magac iyo sharaf iyo maamuus waxa ugu filan xilligan inuu Cabdi Malik uu xafiis u fidiyo bilihii xurmada lahaa baa lagu jira Rajab baan ku jira Shacbaan baa soo socota bishii soo baa ka dambaysa in intuu uga faa'iideysto uu Cabdi Malik xurriyadiisa siiyo dadka reer Soomaaliland uu mideeyo kohor inta aysan doorasho dhicin ururada bulshada ee siyaasadda ama xisbiyada dib loo furayna aan dib loo furin arintooda loo bilaabo durba waxaan moodaa madaxweynahan arrimahaas ku bilowdeen oo xil dhibaano koox aha oo diiday qadadii uu baarlamaanka Soomaaliland u sameeyay ayaa jiray oo ku diiday madaxweynaha ku diid tani dadka shacabka hadaladoodii iyo waxyaabahan kala duwan ee maalinba maalinta ka dambeysa soo taraya ayay muujinaysa laakiin dadku waxay wali aad isu weydiinayaan halka ay aadeen bahdii saxaafadda Cabdi Malik uu ka mid ah ururkii saxaafadda ee Soomaaliland iyo qaybihii kala duwanaa ee bahda warbaahinta ilaa iyo hadda si toos ah
uga mahadlayaan arintan waana mid u baahan inay ka hadlaan si ay meesha uga saaraan tuhun horey loo qabay oo ah inay dawladda jeebka ugu jiraan aysan ahayn hay'ad warbaahineed oo madax banaan ururka saxafiyiinta ee Soomaaliland caqabadahaasi waa kuwa weli taagan meeshana ka muuqda aad moodana in ay sii jiri doonaan haddii uusan dhicin isbeddel arintaasi wax laga qabanay haddaba waxaad moodaa hawshu dibadbaxyada aan ku soo noqonay magaalada Burco waa halka Cabdimaalik ka soo jeeday gurigiisa ku yilay laga soo xoray dadkiisuna ay u badan yihiin markaleeto waxaa ka dhacay maanta dibadbax aad u ballaar oo ay dumar u badnaayeen dadkii ka soo qayb galay waxaad moodaa inay kaalinta ugu weyn ee cadaalad raadinta Cabdimaalik ay dumarku qayb ka ahaayeen macnaha meesha yaalla waxa uu yahay war Cabdimaalik hadduu dambi leeyahayna cadeeyo hadduuna lahayn hadda la sii daay maxkamad baa haddana xukuntay oo dhibaatada hadda sii weyn iyo culayskan faraha badan yimid xukunkii maxkamadda ilaa iyo hadda waxba isbeddela ma uusan yeelanin haddii uu Cabdimaalik dambi leeyahay hala xukuma hadduuna lahayn hala sii daay maxkamaddu waxay tidhi Cabdimaalik dambi ma leh hadduuna Cabdimaalik dambi lahayn hadda sii daay waxa kalate loo haysto ee meesha loogu sii hayay khalad ayay u arkaan dadkaas dhamaantood waxay leeyihiin dhowr iyo toban bari kadib inuu meesha ku sii jiro iyadoo maxkamadda xukunka riday waa khalad waraan ka deyno war dhibaatay keenaysa war Soomaaliland bay dhihorsa dadka shacabki Fidi Cabdimaalik ayay aad ugu qeylinayeen kuwii Hargeysa ka banaanbaxay sidaasi la mid ah ayay ahaayeen waxaana jira sidan hore idinku sheegnay in aqligoodu shaqeynayo oo wax garada oo iyaguna raadinaya dhinaca masalixda iyo wanaaga in arintan lagu dhameeyo oo wax laga qabto walina arintaasiyada waa ay socotaa sida aan xogo kala duwan ku helayno waxaadna moodaa in xubnahaasi ay qaybta ugu weyn xilligan ka yihiin xil dhibaano siyaasiyan culimada iyo dad wax garada laakiin in wax la iska maqlo oo la is dhageysto oo waxa bari iman doona ilaa la garan mahayee maanta wax la iska maqlo xilligan waxaad moodaa inay guud ahaan dhinaca siyaasadda iyo xukuumadaha ay ka adkaatay oo intooda badani ay adag tahay soo jeedinada dadka shacabka in ay si hufan u qaataan ugana falceliyaan arintaas iyadaana ay u noqoto mid ay magac iyo sumcad ay ku heli karaan xukunkoodana si adkaynaysa guud ahaan marka la fiiriyo haddaba waxa socda maalmahan dibadbaxyada hadallo nacayb abuuraya oo qabyaaladaysan baa iyaguna socda waxa socda kala aragti duunaansho lagu kala aragti duwan yahay garsoorkii laftiisiba hadda laga cabsi qabaa inay arintani saameyn ay ku yeelato ay soo dhaxgasho oo iyaga laftoodu ay kala aragti duunaan waxa iman doonta garsoorka oo laga niyad jabo oo codina waxba ka maqal marka dadka qaar kood baa wax laga yaabaa inay leeyihiin Cabdimaalik waa dambiile haduu dambiile yahay hal cadeey waliba maxkamad baa hadda waxa xukuntay inuusan dambi lahayn marka aad fiiriso eedeymaha iyo waxyaabaha loo soo jeedey iyo go'aanka maxkamadda iyo xilliga uu meesha ku jiray iyo in maxkamadeedu xukuntay uu xabsi ku sii jiro ee racfaankan ay qaateen qolada dhinaca dawladda ka socotana aan la garanayn wuxuu noqon doon waxaabaasi oo dhani waa caqabado xor leh oo imanaya oo isa soo taraya loona baahan yahay inuu san saameyn ku yeelan bulshada iyo Soomaaliland xilli horena go'aan adag laga qaato tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.